سياسي عبد القادر علي أوبسي أو كم إذا سياسيين تسمالي لان أيا وحا ودليل أسو جديي قد إذا كشاقيسا أبارها دالكا قد إذا سيو أو مدحونها سمالي لان أمك عابي إنه كشاقيان أبارها كشرة دالكا سياسي هو كهالا يا أيا وحا هاد الذي سي كم إذا ها إذا كلا قد إذا أبارها المدحونه أمك عابي يو مدن لو إقمدين أو قرمدان أيا قلبتو دوالي سويتين يا معلمحن حالك أي كودن بيين حويان ملا دقالي أي أورني يبقوي رادي ما يجي به ولا شيء ما محاكس النقضي وحن ليه هذا جد عباراتين تدكو إيم بدن بسكين ودين هي وحن ليه وانتي تدلكين أواد ذا شين تدلكين نسيلة من لابا فدك ككعة تدك كود حدعة أنا قلنا تدك وانكو قليل نو حن لنا تدك وحي وحيو ومانتا وحي نيكي مانتا وحكاها كردو قرد أي حرضا وشبتبان لنا dadka waxa leena ki hal dollar haya ki 10 kun haya ki 5 kun haya hal isu gurmadaan leeyahay hadal iyo ho wixii la istari karo maanta waa maalinteedii baan leeyahay yaan loo kala harin sidoo kale siyaasigu waxa uu ka hadlay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland oo uu sheegay inay waqti haadirkan ku jiraan olole aan waqtigiisa taagneen siyaasigu oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi kamid ahaa asxaabtana waxa leeyahay saddexda xisbi maxafladuhum bay ayan go ku ekaadeen iyo hawshood muhiimad noqotay xafladda iyo heb qoladana ka soo baxday qodada ka soo digarogtay iyo qoladana qoladan ku soo biirtay hawshiinuma intaas uun ba la idin kama eegayo maanta taaban leey saddexdiina xisbiba waan ciyaan saddexdiina xisbibaan u jeeda hadalkan le maanta maaha lama joogo waqtigii loo lahaa lagu jir la campaign-kan iyo ololahan doorashada ee xisbi hebel bay ka soo digarogteen iyo kuwan ay ka soo baxeen waxa maanta dadkeenii baa baqti aya xoolo way dhamaadeen waxaa la idin ka rabaa maanta gurmad muuqda inay sameeyaan waxa xafladaha iyo ficilta kale campaign-ka ku bixinaysan ina ku bixisan dadka maanta dhimanaya xoolo dhamaade asxaabtana saasan soo jeedinay waayo lama arag wali xisbi kaliya oo tadan xisbi kamida oo marka xoog u soconaya u shaqeynaya oo wareegaya oo dadka maraya oo caawimay iyo wax geysanaya wali way ku yartay runtii madaxweynahana waxa leeyahay adigana fariin baan ku diraya talana waan ku siinaya waxay waan intii aad soo xukumi karaysay madaxweyne waa soo xukuntay waqtigaadii waa soo qaadatay cimri tagay ceeb lagu sagootay Soomaaliya ku maamahada waxaan leeyahay waxa kale Soomaalidu ku maamahada hadii ciidib jabo waan mid kale jirin heerku jabad horey baa leeyin madaxweyne waxaan kugula talinayaa in maanta xaaladeen duruufo adag bayn ku jirnaa maanta waxaan u baahanahay inaad maanta waqtiga jaantiga inta hadhe la kordhiyay inaad ka faa'iido inaad ummada uga faa'iideyso adiguna aad ka faa'iideysatid oo maanta xukuumad yar oo tayale oo ummada wax u tarta inaad markaa maanta aad magacowdid baan leeyahay oo ay noqoto tii ugu dambeysay oo waxaan furaha badan leh dhaqaa inaad naga kala daadisid baan kugula talinayaa oo aad ka soo reebtid in yar oo tayale oo cadaadal leh oo karti leh oo daacad oo waxqabad leh inaad ka soo reebtid ayaan madaxweyne kugula talinayaa chaaniska maanta aad oo markaad meesha banayso aan la oodan war ma in kaar qabihi baa kuwani naga tagay oo aad noqoto dadka ku bedelaya ay noqdaan kuwo markaad ka tagto meesha ku lagugu duceelayo war yaa naga tagay duca qabihi bay naga tagay laabaan nahay Soomaaliyeed ayaan ayagana in yar u sii raacinaya waxaan leeyahay dad jaaraba inahay taladana waa la isku leeyahay waxaan leeyahay maanta dadkiinaas fartiina iyo maanta codkiina ayaa ummada mustaqbalkeedu ku xiran yahay waxa maanta u doorataan cid karti leh oo daacada oo waxqabad leh u doortamaan leeyahay maanta Soomaali waa ognahay Soomaali waxay noqotay Soomaali diinkii ay habar dugaag iyo shimbiruhuba u tashadeen xamse Jaamac Xuseen Talafiishka Caalamiga Star Hargeysa.